kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan halkani waa caalamka tv ku soo dhawaada xoogii ugu dambeeyay dalka ethiopia ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia abiy ahmed ayaa booqashadiisii ugu horeysay ku tagay caasimadda gobolka tigreega ee maqala tan iyo intii uu amray howlgalkii military ee ka dhanka ahaa gobolkaasi abiy ahmed ayaa ka qayb galay kulankii ugu horeeyay ee yeeshaan golaha cusub ee loo dhisay in ay gobolkaasi hoggaamiyaan dhanka kale waxa uu ra'iisul wasaaraha ethiopia kulan la qaatay dhiggiisa dalka suudaan cabdallah xamduug sarkaal u hadlay xukuumadda suudaan ayaa sheegay in mr xamduug uu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee ethiopia isku haya balse bayaan uu soo saaray masar abiya laguma xusin in ay dhexdhexaadin ay jirto oo ay markaa suudaan dhexdhexaadin doonto masar abiya ayaa bayaankiisii ku sheegay in wafdiga suudaan ay taageereen tallaabadii military ee dowladda dhexe ku qaaday gobolka tigre ee ku yaala waqooyiga dalka ethiopia dalka suudaan ayaa waxa uu qaxay qiyaastii 10,000 oo qaxooti ah oo ka barakacay dagaalka gobolka Tigre horaantii bisha November ayay ahayd markii duulaan uu amray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed lagu qaaday gobolka Tigreega gudiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Ethiopia ayaa bishii September sheegay in ay go'aan kasta oo golaha federation-ka ka soo baxa oo lagu joojinayo doorashada ka dhacda deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la eelaamiyay oo lagu qaadayo deegaanka Tigreega shacabka Tigreegu waxay xaq u leeyihiin inay doortaan ciddii hoggaamin lahayd halka la rabay in lagu dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashadooda waa mid lidi ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa warmutiyeedka lagu yiri hase yeeshee golaha ayaa go'aamiyey in dowladda ay maamulka sii hayso muddo aan la cayimin iyagoo amar ku bixiyey in doorashada dib loo dhigo sabab la xiriira fayraska coronavirus arrintaas ayaa horseeday in xiisad weyn ay ka dhex bilaabato xukuumadda uu hoggaamiyo masar abiy axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka tigreega gobolka tigre ayaa looga dhawaaqay in doorashadii aan dib loo dhigi doonin waqtigii sharciga ahaana ay dhici doonto taasoo horseeday ismariwaa baaxad maamulka tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imaanaya aqalka sare gudiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalka ethiopia intaba doorashada guud ee ethiopia ka dhici lahayd bishii september ee sanadkan 2020-ka ayaa dib loo dhigay sabab la xiriira cudurka safmarka ee covid-19 iyadoo oo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen in doorashada dib loo dhigo 9 bilood ilaa iyo sanad muddo ku siman xisada taagan waxa ay sare u qaaday cabsida laga qabo in xisbiga tigreega ee tplf uu tallaabo u qaadi karo samaynta maamul u gaara oo ka madax bannaan tan federaalka ethiopia siyaasiyiinta tplf waxay mar walba ku celcelinayaan in ay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaasi oo xal la wadaaga eritrea uga siimad ahaan lahaa ethiopia laakiin waxay hoosta ka xariiqeen in ay difaacan doonaan waxay ugu yeereen ismaamulka iyaga gaarka u ah TPLF waxay horaan dowladda dhexe ugu eedeysay in ay wado qorshayaal ay kula wareegayso gobolkaasi xisbiga TPLF ayaa awooda dalka Ethiopia gacanta ugu jirtay ku dhawaad 30 sanadood markaas oo kadib Abiy uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018 waxa Dr. Abiy Ahmed Cali hore ugu eedeeyeen in uu isku dayo sidii uu ku sameyn lahaa dowlad salaadag waligeen ma taageeri doono qof walba ujeedadiisu tahay in uu kala dhantaalo xaqa aan dadaalka dheer u soo galnay ee ah in aan ismaamulno in aan go'aan gaarno ah lahaano ayuu yiri hoggaamiyaha gobolkaasi Depression Gabriel Mikel oo hadlay bishii August ee sanadkan